السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتي إذا قايها قيمها بدن قصود هذا ولكن عبد الناصر تكنولوجي أسوغي سين ولا لك عصب سبسكراب صار لايك شير كومنت منها إلوبين ما انت وحا داو لو هلي موبايل هذا سامسونج أندرويد كا ما أهن آيفون كا كوا سامسونج أيه حاجة kulaylka macnaha mobaylka karkaraayo aad iyo aad kulaylku ah oo lagu hadli karin dhegta dil saaro kulaylka saaidka ah ayaa xaalo helay insha allah marka ila soco insha allah aniga kula hadlayo ayuu iga ahaay labo bir ka hor iyo wixii ka horeeyay saaid kulayl oo iga ahaay marka insha allah marka wixii ka dambeeyay waa koronada زائد زائد قبو إن شاء الله داتا دا ياكل قيسا داتا دا مكاكل قتيت كبعدي ماشي أنا قرنت هاي داتا سيرفيس كان أفوك هاي هاي وأنا كل قيسا كو بعطنا كل خاليها meeshaan labaad ay ku qoran tahay billing c and data aad ku dhufanaysaa markaa ku dhufatid start billingkaas koreeyo ku sii dhufo wuxuu ku jid qaar wax u joogaa hal bil u saaran yahay hal bil iyo meelaas qaar u saaran yahay marka saan ula soco yaray waxaa harta geysan kartaa 19 hal ana hala geystay halkaa ku dhufo daati warinkan waa 2.0 laakiin meeshan mbgan ku qoran yahay oo dadka u saaran yahay gb u saaran yahay gb han u saaran yahay qaad mb saaro kabacdi select leh haddana meeshan kale oo hoosadne data limit kan ku dhufa sidoo kale waxaa ku qoran 5.0 marka waxaa ka dhigataa 2.0 meeshaana sidoo kale gb uu ku sarnay mb saaro kabacdi sadde waa waxaa ka iloobay midkan oo midka sadex xiray ha xirin adiga ha ku furnaado state data limitkaas hadaa sheeg xirtid waxaa dhan gb isku bedelayaan hadda waa kaa aksa gb isku bedela ma inuu xirnaado ma la talagalin kan iyo kanba hadaa xirtid waxaa dhan gb isku bedelayaan si gb isku bedelin ha ku furnaadaano insha allah walaaka cusub subscribe star like share comment waa ujeediin mbsaasadeh labadaas haddii la xiro mobaylka meeshiisa hore u noqonaa haddaa ka baxo ama mobaylka aadamiyo adaaro siisu ahaahaa laakiin haddii sheegaa off dhaho meeshiisu tagaa insha allah.